madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliland ee xukuumadii Maxamed Haaji Ibraahim Ciqaal iyo Daahir Riyaale Kaahin oo warbaahinta kula hadlay xarunta akadeemiyada nabadda ee magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray murashaxiinta xisbiyada Soomaaliland oo ay u soo jeediyeen in markasta ay maanka ku hayaan in nabadgelyada iyo xasiloonida waddanku ay ka muhiimsan tahay kursiga madaxtooyada ee ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan oo Cali Faarax madaxweyne ku xigeenkii marxuun Maxamed Haaji Ibraahim Ciqaal iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah madaxweyne ku xigeenkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxay walaac ka muujiyeen habka ay sheegeen in qabyaaladu ay ka muuqato ee uu u socdo ololaha doorashada madaxtooyadeena waqtigan waxaana musharixiinta ay u soo jeedeen in tanaasul ay muujiyaan oo dantooda gaarka ay ka horreysiiyaan danta guud ee ummadda xiisadan kulan ee socota maanta ee qabyaaladu ku dheehan tahay ilaahay wax ka beyla iyagana leena وردتينا هو السالين وقد أرسلين على الله دور الشحر أو حلالة إلى أهل البوديسة واحد لك نفي إن ونقاط دور شرر ومدعوينه ندور كيس الدحاد أسدع مدعوينه دور شطوصة أسود البيان شنو هنية لا بخورة 2003 دي التنكي مول فعلي ما أنتوا عايزين سبتي مع بعض إن شاء الله إن شاء الله يو أنا وطب صدح الدورة شو بدأ أولي أو كان بعين أفريقيا دولة يا رب تعالى جيس أفريقيا أو الاعتراف سنين وذيك هجاء وطول إلى هندي labada madaxweyne ku xigeen wax dhinaca kale ay amaaneen gudida doorashooyinka Soomaaliland oo ay sheegeen in ilaa hadda ay hawshooda u wataan hab kalsooni lagu qabo oo dadaal uu ka muuqdo waxaana shacabka Soomaaliland ay ugu baaqeen in xil weyn ay iska saaraan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyagoo la shaqeynaya ciidamada nabadgelyada komishanka qaranka inta lumaha inta fadhiga qaranka ee qolasha siinuma وكل يوم إحنا بقول إيه قواد وحفرية وحفرية كلش كمان ولا يودينا يهدي إنت إلا أقعد اسمه اسمه إحسان آخره ولا يودينا لا روا كل شيء إذا ما دام ما كان يجمع بني عبدوية سيد حبه في الجميع لكن هوا شيء تيجي بنا اللي وين هذي يوم كل الله حبه كم كبار يعني ده بيلوم ما شغل ما تقول ولا سكوت كبير أبو بلو مجلانا والإسكوز بيديا إنه دبوهلو في جنانا وإعيدا مدى عماكا لشق هيا labadan madaxweyne ku xigeen ayaa waxa ay sheegeen in xilligii xukuumadahoodu ay tanaasul farabadan muujiyeen isla markaana Soomaaliland ay soo martay marxalado farabadan oo sidan oo kale ah markasna ay kaga gudubtay nabadgelyo iyo tanaasul ay sameeyeen madaxdi markaa ku tartamayay doorashooyinkii xilliga dhacay Nuruddin Culujoog Saab TV Hargeysa